mas-uuliyiinka kala duwan oo ka kala socday dowladda hoose ee degmada gaalkacyo injineerada ka socday wasaaradda howlaha guud ee dowladda puntland iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka mudug ayaa maanta kulan waxa ay isugu yimaadeen qiimeynta iyo sahmin lagu soo gabagabaynayay waddooyinka kala duwan ee la doonayo in la saaro laamiga ee magaalada gaalkacyo dhowr waddo ayay u doorteen injineerada iyo maamulka dowladda hoose ee degmada gaalkacyo in laga dhigo laami kuwaasi oo lagu fulin doono mashruuca GBLG-ga waxaan halkaasi ugu horeynba ka hadlay injineeradii ka socday wasaaradda howlaha guud ee dowladda puntland waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka guddoomiyaha degmada ama maayorka iyo mas-uuliyiinta kale ee degmada hawsha nagala soo qayb gashay ama hawsha nala qabanaysaba waxaan u nimi oo safarka annagoo ka soo kacanay garoowe aan u nimi in aan final surveygii u dambeeyey ee waddooyinka JBLG ay u doorteen ma garanaysaa mashruuca JBLG-ga ay degmadu u dooratay waddooyinkay ka samaysan lahayd baanu final surveygii u dambeeyey oo lagu samayn lahaa biyo-kuyuyada iyo naqshadii waddooyinka ayaanu u soo u taagannahay qalabka ugu rakibinay insha allah inay noo fududaatana aada baan ugu rajo weynahay muddo yarna inay nagu qaadato macaal maxay ahaytoy qiimeynteeda iyo maxay ahaytoy dhisaankeeduba duqa degmada gaalkacyo maxamuud cabdinuur aadan ayaa isaguna waxa uu ka hadlay sababaha loo doortay waddooyinkani muhiimadda ay leeyihiin iyo sidoo kale sida ay bilicda iyo ganacsiga uga qayb qaadanayaan maanta waa maalin kale oo farxad leh ummadda reer gaalkacyood aan ugu bishaaraynayno mashaariicdii JBLG ee 2021 qaybtii waddooyinka in maanta lagu samaynayo final surveygii insha allahu tacaala bisha September gudaheedana aan qorsheynayno in haddii ilaahay ogolaado aan tartankii la shaaciyo kambaniyadii waddaniga ay u tartamaan waddooyinkaas waxna mashruuca JBLG bay ku jiraan oo budgetkooda loo hayaa waxna waxaan rabnaa in bulshada gaalkacyo iyo maamulka degmada iyo gobolku inay ka qayb qaataan waddooyinkaas waddada hadda aan taagannahay waa 1500 oo mitir ama 1 kilomitir iyo bar waddada hotel guure iyaduna waxa weeye iyadoo laba side ah almost waa 1 kilomitir waa 1000 mitir 2500 1500 ka mid ah ayaa mashruuca JBLG ku jira 1000 mitir oo kale ama 1 kilomitir waxaanu qorsheynaynaa in degmada gaalkacyo barnaamijkii iskutashiga ah ayaantan magaalada ka socda in looga qayb qaato waxaanu ka haysanaa ballanqaad ganacsatada gobolka mudug iyo dhammaan dadka degan degmada gaalkacyo inay ka wada qayb qaataan waxaan rajaynaynaa sidii waddadii suuqa iyo waddadan hadda xeradaraawiisha aan ka samaynayno oo lacagtoodii 100% akoonka ay ku jiraan in iyadana aynu isku xilqaano oo shaqada aan wada qabanno injineerada waxaan kula dadaarmayaa inay shaqada insha allahu tacaala awalba sidii quruxda badnayd oo hagaagsanayd ee looga bartay inay naqshad qurux badan soo diyaariyaan oo ku habboon waddada ballaceeda aan qorsheynayno insha allahu tacaala inay noqoto waddada wadnaha ee magaalada gaalkacyo u ah waa waddada ugu dheer oo 1500 mitir ah oo aan wax guri ah iyo wax hantiya oo burburaya midna aysan jirin qorsheyntii labada xero iibkooda ahaana iyaduna ay kasii faa'iidaysatay dhulka inta horena ay bannaan tahay waxaan insha allahu ilaahay ka rajaynaynaa in sida aynu isku ogeyn bulshada gaalkacyood mashruucan JBLG iyo lacagta ka dhimanba aynu u qorshayno akoomadii u furno guddiga horumarinta degmada aynu mar labaad dardargelinno aada iyo aad baan uga mahadcelinaynaa dhammaan cidalaal ciddii ka qayb qaadatay oo wasaaradda howlaha guud wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan wasaaradaha line ministerska la ah mashruuca JBLG guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka mudug maxamed xasan waloore ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay wax weyn iska bedeli doonaan bilicda iyo ganacsiga intaba marka waddooyinkaasi la dhammaystiro bismillahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbi alcaalamiin ugu hore ilaahi amaadiska allah casiiska jabaarka ah maanta meeshan isugu keen keenay guddoomiyaha degmada gaalkacyo maxamed cabdinuur aadan injineerada ka socda wasaaradda howlaha guud injineerada iyo agaasimayaasha ka tirsan degmada gaalkacyo iyo bahda saxaafadda runtii maanta farxad bay ii tahay inaan halkan aan ka daahfurno sarfegii ugu dambeeyey ee labadii wade waddada labada xero u dhexaysa siinaya kabida iyo waddada hotel guure oo runtii muddooyinkii u dambeysay aan sugaynay ilaahay baa mahadis kale maanta inaan gabagabadii joogno shaqaduna ay waqti dhow bilaaban doonto
injineerada oo waqti badan geliyay wadadan hagaajinteeda iyo sidii u toosi lahayd waa uga mahadcelinaya wasaaradda hawlaha guud iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo in alaalay inta ka qayb qaadateen aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Magaalada Gaalkacyo horumaro runtii baaxad weyn baa ka socday muddooyinkii u dambeysay ay ugu badnaayeen laamiyada iyo kabaca kaabayaasha dhaqaalaha Puntland oo runtii aad arkayseen laamiyada yaryaraya suuqa iyo JBLG-ga oo haddana ay bulshadii Gaalkacyo ku dhiiranayso intii JBLG ay ku jidhay wax ka badan inay kabitaan iyagu samaystaan iyagoo degmadooda la kaashanaya. Runtii waa arrin farxad badan. Waxaan leenahay weli waxaan u baahanahay inaan dadaalladii sii wadno shacabka iyo dowladdu iska kaashanayeen. Meesha laamigu mara iyo meelaha laamigu maran sida u kala faa'iido badan yihiin waa aragno laamiyada hore JBLG-ga bulshada Gaalkacyo uga faa'iideysatay. Anagu maamulka gobolka waxaan ballan qaadaynaa inaan kor joogteyno oo ka warqabno wadooyinka dadka loo dhisay tayadooda. Injineerada anagu kaashanayna aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waqtiguna waa iska kooban yahay. Rag baa safar soo galay shaqadaan. Waxaan leeyahay ku mahadsantihiin injineerada wasaaradda hawlaha guud iyo maamulka. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Burhaan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.